Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdirsaaq Maxamed Ibraahin Ataash oo ku sugan magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan gobolada Bariga Soomaaliland inay qaataan dowladnimada waxana uu wasiirku sheegay in gobolada Bariga Soomaaliland ay xilligan ka taagan tahay qalalaase loona baahan yahay in cashuurta dalka laga qaado aan lagu damin colaadaha balse loo adeegsado dhinacyada horumarka bulshada wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyay munaasabad mag loogu kala wareejinayay laba beelood oo hore uga dhaxdhacay kiis dila balse maanta lagu soo afjaray magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa dhibka ku dhacay boqolaal sano ay u degilaayeen in tahay dowladnimada oo dadku aanay u hoggaansamin war dowladnimada qaata reer Bariyo maaha Sanaag kaliya waa Togdheer waa Sanaag waa Sool laba bilood baan anigu wasiirahay xafiiskayga afar cashaan fadhiista intii kale waxaanu ku maqannahay nabad goorma qaran loo shaqaynaya goorma horumar laga shaqaynaya lacagta iyo kharashka nagu baxaya iyo kaanu cid ku kala furayno goormaa qaranku u aayaa oo horumarin loo jeedinaya bari oo dhan qalalaasa ka socda ciidan kastoo la dhaqaajiya boqolaal kun dollar buu baahan yahay miyaynaan nolosheennu u baahnayn miyay ka maarantay boqolaal kun dollar miyaynaan wadooyin u baahnayn miyaynaan biyo u baahnayn miyaynaan iskuullo u baahnayn miyaynaan caafimaad u baahnayn cashuurta yar ee aynu ummaddeena ka qaadno haddaynu uun kaliya aynu ku bixino dandamis dalkan sida aynu u dulmarmarayno unbaa quruumo kale inoogu imaanayoon inaga qaadayaana wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa walwal ka muujiyay xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Shidan iyo Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag kuwaasi oo ay isku horfadhiyeen in muddo ahba maleeshiyo beeleedyo dagaalo hore uga dhex qarxeen waxaana uu madax dhaqameedka gobolka Sanaag ugu baaqay inay nabadaynta deegaanadaasi ay kala shaqeeyaan xildhibaanada golaha guurtida kuwaasi oo Ceyrigaabo u jooga xalinta xaaladaha colaadeed ee ka jirta gobolka Sanaag taagan oo aad u aan uga walwalsanahay midna waa ta Shidan midna waa tan Ceeryaan arrinta Shidan gurtidii baa ku jirta arrinta Ceeryaan waxaan halkan ka codsanayaa ragga taagan madax dhaqameedka wixii ka jooga ee u madax bannaanaan karaya inay si degdeg ah arrinta Ceeryaan u dhex fadhiistaan si ay gurtidu ugu hesho waqtiga samadoonnada kale markay soo dhameeyaan tan inay tan u soo wareegaan inaad ku siisintaan baan idinku boorin lahaa haddii idamka ilaahay ka dhigo oo ay culimada wixii ka soo hadhay ee halkan kale hadda la sheegayay ku jiraan culimadu wixii ka soo hadhay iyo dadka umurada ah ee salaadiinta ahay inay dhex fadhiistaan Ceeryaan dowladdu geed walba isma dhex taagi karto dowladdu meel walba ciidan uma diri karto dalkeennu wuu weyn yahay Cabdirsaaq Sugle MMTV Ceyrigaabo.